Maga aragaga suban hawlaha idil kooda masira quruxdan waadu badalate abuur taadu ajib sana Maga aragaga suban hawlaha idil kooda masira quruxdan waadu badalate abuur taadu ajib sana Sidi qorax waaga arurinimo adunka aad shidada muuqiyo ilwaadka deeha ka wadata bishii ku aragtaa ayaansan Sidi qorax waaga arurinimo adunka aad shidada muuqiyo ilwaadka deeha ka wadata bishii ku aragtaa ayaansan midaan ugu faana dunidan istaahil baad ku tahayo inaan aadamaha tuso ilya cawri baan uga baqaa Ilya awri baan uga baqaa Midaan ugu faana dunidan istaahil baad ku tahayo inaan aadamaha tuso Ilya awri baan uga baqaa Ilya awri baan uga baqaa Dimadeedu anfaxiya quud Waajal oontiyo dibta reeba Qodhaxdeeduna farxadiyo Jawi kale iya buurta Agjoogaagu jannadaydiye Waa waxa qudhan u noolahay Agjoogaagu jannadaydiye Waa waxa qudhan u noolahay Dimadeedu anfaxiya quud Waajal oontiyo dibta reeba Qodhaxdeeduna farxadiyo Jawi kale iya buurta Agjoogaagu jannadaydiye Waa waxa qudhan u noolahay Agjoogaagu jannadaydiye Waa waxa qudhan u noolahay Dimadeedu anfaxiya quud Waajal oontiyo dibta reeba Qodhaxdeeduna farxadiyo Jawi kale iya buurta Agjoogaagu jannadaydiye Waa waxa qudhan u noolahay Agjoogaagu jannadaydiye Waa waxa qudhan u noolahay Thank you, Sharma.